aniga oon ku dhalan deegaankaas, ku dhashay Hargeysa, ku koray Xamar, deegaankaas aan hadda joogo waxay igu horreysay 2008-dii. Laamiga ma maran, anoo yaraa la yiri waa lagu marsiiyey. Haddii anigii aan wax ka bedelay oo aan sameeyey, alxamdulillah, waxaan aaminsanahay dad kasta inay samayn karaan. Oo ay fudud tahay, wuxuu ma aha rocket science, ma aha. Waxay u baahan tahay keliya inaan baranno, aan daraasadno dadkaana dhaqankooda iyo sida u dhaqmaan, isla markaasna aanan offended ku noqon, oonan cayn oon raano maaragtay dhaqanka wataan wixii xun si farsamaa looga baabiyo, wixii wanaagsana lagu maaragtay guubaabiyo, markaasna bedel loo keeno. Waxaan aaminsanahay waana dadka ugu dhagan nugul Soomaaliya. Maanta waa ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto way dhibaataysan tahay, waa baahan tahay maaragtay colaad iyo niyad jab iyo waxbaa ku jira. Soo meeshay ku arkaan nal yaroo soo ifaya aad ugu maaragtay ma qof wax qabanaya marka hadda waa garta waa soo gabagabeynaya waqtiga nahay darsid. Haddii aan usoo laabto arrin deegaanada gobolladaas hadda Soomaaliya aad u dhibaataysa ee ka jirta, waa arrinta burcad badeed oo weliba deegaanka hadda adugu aad madaxda ka tahay maalmahan, sida matalan Xaradheere iyo gobollada dhinaca xeebta ee gobolkiina ay aada ugu soo badanayso. Ka maamulkiinu marka sideed u aragtaan arrimahan burcad badeedka, maxaad si ka damacsantihiin inaad ka qabataan? Horta burcadbadeedku waa sida xagaago kale, waa marba meel ay saas ugu guuraan. Baddaas Hindiya weyn ee maaragtay ilaahay Soomaaliya ku manaystay ayay dhinacaas u isticmaalaan. Laakiin annaga maamul ahaan perspective sidaan u aragna waxay tahay, waxaan u aragnaa inay tahay dadka ummadda Soomaaliyeed meeshaas jooga amaba ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibaato ku haya. Sababtuna waxay tahay sicir barar kow, sababtoo ah lacagaysan maaragtay aqoonteeda lahayn ay wataan, hubkee ku gadanayaan, waxaasoo dhan waxay kusoo noqonaysaa hadhow shacabkii Soomaaliya ay kusoo noqonaysaa. Weliba deegaanada qaar waxay ka keentaa nabadgelyada ay ka keentaa, especially hadda Xaradheere area nabadgelyada ugu xunaa ka jirta. Waxaana kalifay ma aha wax kale, waa meesha ugu nabadda badan ah almost 12 sano oo dagaalada socday Soomaaliya. Waxay ahayd meesha kaliya ee lagu noolaa oo qabiil walba oo Soomaalida oo degana horey ugu noolaa, laakiin hadda waxay noqotay meel burcad badeed galeen, isla markaasna xabadda iyo nabad darrida ay keentay waxaana keenay intaas oo burcad badeed. Isla markaasna maaragtay sicir bararkii oo dadkii ay ka wada qaxeen, dadkii aan haysan sababtoo markii halkii shay $100 ayaga waxba lama ah, waa lacag uu soo xaday ama uu soo dhacay. $100 hadduu ka bixiyo qofkii caadiga ahaa oo $10 waxaas ku gadan jiray, ma xamili karo $100 ruuxa. Qorshahan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay Soomaali keligeed waxba ma qaban karto, way xididaysteen 12 sano ay soo jireen burcadbadeed, ama hal marba dhinaca u guuraan oo dhinaca badda cas ha u guuraan ama baddan Hindiya ha u guuraan. Waxaan aaminsanahay in la helo international community-gana waa another factor, runtii aan run ka sheegay waxqabadka ay rabaan inay wax ka qabtaan burcadbadeedka, taasna waa midda keentayba in waxaan sii raagaan. Maraakiibta joogta hadda badweynta Hindiya dagaalada waxba ma qabtaan, weli maraakiibta waa la qabanaa, isla markaasna qarash waxaa ku baxaya, lacag aan cadad lahayn ku baxaa. Burcadbadeedina weli waa socotaa, weliba inay kor usii kacdo maahe, hoos uma dhacayso. Marka waxaan qabaa istraatiijiga ugu fudud ee lagu xallin karo waxay tahay in la iska kaashado international community iyo local community ga iskaashadaan, isla markaasna local community-ga, sababtoo ninkan badda ma degana, berigu degan yahay, lacagta uu soo qaatana berigu ku isticmaala, in la empower gareeyo dadka beriga degan ee deegaankaas degan ee la yiraahdo enough, aan mar dadkan iska waxayno, isla markaasna dadkii badda joogay maaragtay international community-ga umbadda South African ay meeshaas kaalmo ka siiyaan. Waxaan aaminsanahay inay waxaan haddii aysan ku sii socotana, waxaan aaminsanahay inay la wareegayaan Soomaaliya. Oo hadda maanta xal waxaan raadinaynaa sida dowladda u helaa inay maaragtay ka xumaan doonto meeshaas. Haddii hadalka waxaa ku jirtay Soomaaliya inay soo martay qabqabalayaalka iyo dagaalka wadaadada ay joogto, marka burcadbadeedii oo iyaguna qolo kale ayaa soo socotay leh. Haddii aysan raidkan ay hadda ku socdaan ku socdaan, sababtoo ah halkii markab 3 milyan 4 milyan ay ka qaataan, waa ka badan tahay budgetka Soomaaliya, dawladda Soomaaliya TFG Soomaaliya hadda ay haysato waa ka badan tahay. Marka dhaqaaluhuna waa qaybaha ugu weyn ee wax lagu bedeli karo. Waata Maxamed, ugu dambeynta marka maxaad ku soo gabagabeynaysaa oo haddii aad noqon lahayd dhinac kasta talaya tusaale dadka qurbaha jooga ee aad isleedahay waxbay waddan ka qaban karaan, iyo weliba guud ahaanba waxaad u aragto inay dani ku jirto marka? Waxaan aaminsanahay taas inay runtii horta waa xaqiiqo waxa aniga ii fududaaday dad badan aysan u fududaan karin sababo jira awgeed, laakiin waxaan ku encourage garaynaa qof walba wuxuu yaqaanaa naftiisaasaa yaqaan, wuxuu leeyahay maaragtay opportunity laga faa'iidaysan karo, Soomaali ka faa'iidaysan karto, waxa Ilaahay siiyey xikmad iyo caqli meel u qaasa oo looga faa'iidaysan karo.
waxaan qabaa in dadkaas ay u soo jeestaan oo qurbo joogta ah ee anagoo kursigeena fadhina ee sida aan channelka TV-gana u beddelno ee uma maleynayaan Soomaaliya in meeshaas humudkaas looga beddeli karo waxaan dhiiqada gacanta la galnaa hadaan rabno Soomaali wanaagsan oo dawlad ah oo maaragtay harmony iyo prosperity ku noolaanaysa hadaan rabno waa inaan anaga gacanta la galnaa waa inaan shaqada wax ka qabanaa waa inaan maaragtay u gudubnaa sidii aan maaragtay hadda theory aan ku jirnaa aan practical u galnaa waxa aan buugta ku baranay ama waxa ilaahay fursada uu na siiyay dad badan oo naga aqli badan oo waxa jira Soomaali jooga oo fursadan ay halkan ku yimaan lahaa aysan haysan anaguna ilaahay wuxuu na siiyay inaan fursad inta ku nimaadno aan America noqono isla markaasna aan wax ka barano oo aan degree ka qaadano nolol fiican ku yeelano waxaan aaminsanahay inaan dalkii xaq noogu leeyahay inaan dib ugu celino oo at least dalkii aan ka dhigno dal wanaagsan oo aan ku noolaan karno mustaqbalka waxaan qabaa dadka da'da yar ee dhalinyarada ah inay wax qaban karaan wax bedeli karaan ama ku dhala Soomaali ama Mareykan ku dhala first generation ah ama second generation ah waxaan qabaa still wax badan aan ka bedeli karnaa deegaanka inaan marka ka kacno fadhiga aan organize gareyno deegaankana waxaan qabana kii inta wax ka qaban kara wax ka bedeli kara inta ka bedelo kii gudaha tagi kara by the way it's not dhib badan ma jiro anigoo fulay haaba waa tagay oo dabcadayaasha ka cabsan jiray ee waa gartay tiicii hadan ku soo noqdo kaftan ay ahaato waxaad la hadlaysaa dhalinyaradan qurbaha joogta oo ku koray nidaamkan Mareykanka ee doorashada iyo dimuqraasiga iyo waxyaanu caasiga jirto marka waxaa laga yaabaa qaarkood inay isweydiinayaan tiicii hadda waa madaxweyne laba sanana maamulku u hayay muddo intee leeg ayuu ugu egtahay marka xukunka ma ka degay mase isaguna kaligii taliye kaluu noqonay su-aalahan waxaas oo galaa dadka qaba runtii by the way waa run doorashada waxaan seed garaynay June ama July labadaas tiifadaata waxaan sugeynaa dad badan oo diaspora inay gudaha kusoo noqdaan inaan qabanaan rabnaa xaqiiqdiina waxay tahay kolley waxaan rabaa torjiga meeshii aan rabo waa gaarsiiyey inaan uga gudbo meeshaas uga gudbo qof kale uu qabto haddii la helo aadan u interest garaynaa laakiin waxa aan rabnay inaan waxayna ma ahayn inaan meeshii nabad keliya ka dhigno waxaan rabnay inaan barno good governance inaan barna rabna dadka sida la isu maamulo sida consulka la isu doorto ama local consulka degmooyinka ahaato ama tuulooyinka ahaato in wixii ay isbadbedel noqdaan waa waxaan ugu talagalnay inaan good governance ku barno marka haddii aad diyaar tahay waa iman kartaa waa aad baad umahadsan tahay tiicii thank you abdullahi waa hagaagad buumaasiyankaas wuxuu ahaa maxamed cabdillaahi macalin aadan tiicii oo iiga waramayay maamul goboleedku madaxda u yahay ee ximan iyo xeeb akhyaarta qiimiga iyo qadarinta mudan ee daawanayo inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ee maanta idinku talagalnay intaynu barnaamij xiise leh oo kan lamida dib u kulmi doonana waa bahdii Soomaali TV oo dhammaantood idinku dhaafaya sida ayuu nabadgelyo nooli kulanta wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waatahay daawad halkaas wuxuu ahaa maxamuud mascade iyo marka uu marti uu ahaa maxamed aadan tiicii oo isagoo ah madaxweynaha maamul goboleedka xumin iyo xeebaha waxaan jeclaa barnaamijkaas gaarka inaad ka bogateen